xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa gobolada Soomaaliland waxay u direen guddi xaaladaha gobolada qiimeeya. Samaal Cabdikariin Laa ayaa warbixintaasi inoo sii anbaqaadaya. Mudanayaasha aqalka golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta fadhi ay isugu yimaadeen oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Suleymaan Maxamuud Aadan ayaa waxa ay fadhigaasi ay isugu yimaadeen xildhibaanadu ay guddi ugu saareen xog u galo noqoshada xaaladda dhabta ay ka jirta guud ahaanba deegaanada iyo gobolada dalka. Guddidani oo ka kooban 82 xildhibaan iyo 2 xogeyn oo ay halkaasi saaka subaxii hore mudanayaasha aqalka golaha guurtidu u anbabixiyeen sidii ay uga soo warbixin lahaayeen isla marantaana ay ugu xogogaal noqon lahaayeen deegaanada iyo gobolada bariga iyo galbeedka ee Soomaaliland. Waxaana halkaasi hadallo dardaaran iyo sidoo kale dirdirgelin ah ka jeediyay isla marantaana guddidaasi anbabixiyey Suleymaan Maxamuud Aadan guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland, isagoona uu halkaasi la dardaarmay guddidaasi ka kooban 82 xildhibaan iyo sidoo kale 2 xoghayn. Waayahay maanta waxay ku diraynaa labadii muftiye bari iyo galbeed u kala kabacay. Waxay ku diraynaa waxaan jeclahay in xogeyntu sheegto magacyadooda yeelso. Xogeyaha golaha guurtida Soomaaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa isaguna halkaasi golaha ka hor akhriyay liiska magacyada iyo tirada guddidaasi loo xil saaray inay kasoo warbixiyeen xaaladda dhabta ay ka jirta deegaanada iyo gobolada dalka. Liiska magacyada guddiyada waxay doonaa kormeerka xogaal noqoshada xaaladda oo aynu ku xusnay qodobkeedii ajandaha kalfadhiga 86-aad shir guddoonku soo jeediyey in guddi loo saaro labada dhinacba labada bari iyo galbeedba kuwaasoo xogaal noqosho ku soo celiya xaaladda dalka ee arrimaha bulshada ee arrimaha dhaqan-dhaqaale iyo nabadgelyadaba. Guddiyada magacyadoodu waxay noqon doonaan mudanayaasha oo dhan markaad isugu soo jeediyo liiskooda Siciid Cabdillaahi Yasir, Maxamed Sharaf Faarax, Cayliid Cabdi Maxamed, Axmed Nuur oo Cali Aadan. Ugu dambeyntiina waxaa fadhigaasi soo xidhay guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Suleymaan Maxamuud Aadan isagoona baaqiyo iyo qeyladhaano muddooyinkii u dambeeyey ka imanaya guud ahaanba deegaanada Soomaaliland ayaa xildhibaanadan ay jawaab ka yihiin walow ay jiraan guddi noocani ah oo loo xil saaray soo xalinta khilaafka iyo dagaal beeladada ka taagna muddooyinkii u dambeeyey gudaha Soomaaliland. Guddidani ayaa iyagu ah guddi ka socda golaha guurtida isla maraantaana ah guddi u kuurgelisa xaaladda dhabta ee ka jirta guud ahaanba deegaanada iyo gobolada Soomaaliland. Soomaali Cabdi Axmed Kariin Laa, Kaalasan TV, Hargeysa.